warbaan idiinayaa saaka waxaan idinka sheega keenaya waxay soomaaliya ka degiraaday oo dalka wareerinaya dalku rajo fiican buu leeyahay laakiin waxa wareerinaya balada sheegayaan idinka sheekeynaya iyo kuwa midi ragga midiya ka hadlayo dalka wax ka sheegaya iyo kuwas dalkii tegay yaan idinka sheekeynaya annagu dumar haddaan nahay markaan dabadaha nimid wax kii allaalay kii akhlaaq xunaaya oo jaad dardarayo habeenkiina inuu jaad kusoo jeedan rabay maalintiina lugta taaga horto oon caruurta nala korsan bacdi madoobeyda kaarbajka calalada inta loogu guraa banaanka loo dhiga ma canada ma maraykanba ma yurubba garbaj useless baa lagu yiri xabateeda horowso raggoo dhan maahana waantay ilmaha inay korsata rabin oo basarka xoojaad cunkii qamracabkii qashinka kii madax adeegiisi adabdaradiisi caruurta inuu naga laayo damcay asagana bacdii madoobeyd baa nagu guran hadduu isa sii waalana wiilashii wanaagsanaa inta ugu yaarnay baa la yiri heda road oo halkay eedadeena karuma sheegtee gowde wixii u qashin ahaa qaarna qolol bay laptop la dhex fadhiya caruur iyo naag midna wax kama ogdo inta midiyaani ku jirta nin caruuru ka ag hadlayso waxaan ka arkay ninka la yiraahdo dokbilow baan arkay caruurtiisa la hadlaayo caruurtiisa ka warhaya iyo waxaan arkay wiilka quruxda qayska to kasoo hadla bahashi kasoo hadla meesha la yiraahdo magaceeda muxuu ahaa masar ilaahay kheyr badan hasiiya labadaas wiil baan arkay wax dumarkoodii caruurtoodii ka warhayo lasoo hadlaayo inta kale midna habartay baa markuu shaqaysan waayo guriga ka cayrisay qaarna waxaa ka cayriyey dumarkiiba bacdii madoobeyd baa loo dhiibay ridda loo dhigay markaase qaarna masaajidada xataa lacagta loo qaaraamaya guryuhu markaan iska cayrinay ba inta la carareen bay soomaaliya tageen markaas gabdhihii yararkaa ku abayus gareen markaas ilan dalka inay shaqaystaan halkan waa ka shaqaysan waaye waa luusariin markaasay dalkii saa u qasaaya waxaa la yiri mar maxaa la yiri awyadarood saaqshan reebal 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 kombyuter keligiis la dhex fadhiyaa guri hal cunukamaakshan qaraaya jinni madoowidan qaaday ilaahay waxa naagtii caruurta manarka caruurtiisa iyo naagtiisa korsan waayeybaa dal dhisaayo asxaan u samaynaya markaas dadkii ree africa maskaanteen waxay leeyihin hebal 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 ilaa maanidi ku dhaarta waa nimanka badii gatay dala idinla caloola weynaata oo bala idinla ciro badnaata oo bala dictator idinla ahaata ku qabsan maysada ku qad waxay rabaan friijaada inay cunaan frii gabdho inay ku qabaan nacnac iyo hadal waa qayla quutay hadal inay unqayliyaan gowdhe nin naagtiisii iyo caruurtiisiiba ta ka yaabeen banaanka isaga soo tuura inay leeyihiin ilaahu ha nagu soo celin inuu waddan kuu dhisaayo ma kula tahay nin gurigiisa dhisi waay gurigiisa ma dhisaayo sooma ma garatay waxaasaa dalka duminaaye waxaa naag iyo caruur alla ilaah guddoomiye yariisow ilaahay janno fardowsa kaa waraabi asna caruurtiisiiyo xaaskiisiba waa arag ilaahu janno fardowsa kaa waraabi laakiin inta kale in badan oo kale in wanaagsan oo kale aanan xasuusnayna waa jirtaa laakiin in badan naagahooda iyo caruurtooda xataa waa ka dhumanaya bale ku qaadatay ceebtiisa wuu la soo bixiyo dadku yaa idin baran yaa laydinku soo qaadina markaasoo kointa meel la fariista kama dhadxin ayaa reebal reebal reebala kala yeela wariya kanbaa la yeelahaya wardee kanbaa la yeelahaya oo naagihii iska soo xooreen iyo caruurta uf kowde markaasay soomaaliya inta tagaan bay leeyan dabad baan kani waa ina hebel markaasay shaatigii qabiilka gashanayaan markaasay ero in hebel markaasay dadkaa waxba aan aqoonta u qaban qaldaaya marooya idin qaldin waxaa dabadaha kasoo tagay oo dhan allan kuugu dhaarte waxaan sidaa farmaajo naagtiisa iyo caruurtiisa iska daba wadin iyo ninkaa qayraan daacadadii ku shaqaynayn rag badan oo kale wanaagsan baa jira labadaa nin kali ayaan tilmaamin labadaa nin keligood waxma qaban kara haddaan lala shaqaynin ma garat ninkii sida odawaayo kale dalka inoo difaacayay ilaa kheyra siiya oo ninkii ninka la yiraahdo mahdi oo kaleete danta dadka ka hadlaayo oo sidii khayr oo kale dadka danta wada oo sidii farmaajo kale dadka danta wada
صدن سنة وحال يقول ليه هاي يقول ليه دولة دان اللي بدل ويان دولة دان وين كلا يال صدن سنة محاد كانت صدن سنة وانا وري رسانة ونقح رسانة للركتانة محاد كانت إلى هاي انك قبت وانا قود يحررت هذا بعاب انك الله صدقا يوم يرام با سوماليا تاكر وكتالينا جنة مدوي دان قاديد قود مركة عارض يشيك هي ان دل افريقيا دوغو نما كسوت كقبيل كيدين غشنا هيو وانا من كان انا غو دال كان كسو ايرنا ودا غرنين دو مركا تانا ماي وكي ميلان لغا سو ودا ايري ونو غرنين ويان وخا ميلها يدي جوغا سكاي لالي يا ايدن قلدن يا ايدن قلدن رقيب عام بناك او سو دغنا يا ايدن قلدن او اسكا كين دغن دد شرف له سكاي لالي دو مركا سوماليا جوغو ما غرت mid soomaaliyeed la joogad garanaysin inuu reerka si caruurtiisa dhaqda doorta oo nina naagta si caruurtiisa ba meel ku ogeynaa dooranina oo mid filayn waa weerida ka dhistaa dooranina walaayadan gurataay oo gabdhii naasiinina waxaan soo cayrinay baasaboorku lacag ma dhala lacagta waa la shaqeeyaa walaalaya qeyr fara badan ayaan idin rajaynayaa magarad نلوش الله أنو قرحيو نو هكا جو إيمان كرا الله أنو سبعا قرنة جان فردوس الله أنو قلي نمكا باعا نسو ديبنين باعا لو سو ديبين شاطيك قبيل كايدين كشان يسكا إلاليو ناقو سعيريا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.